بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وعنا ونكسن أخيرتنا داونا سايميل كستو جوكتان هل كان يوحرون تورر كيستر تيفي كل أي هاي قده هار جيزة وحنا لسو قاري وقت حاضر كان يدين سو قد من جنة وروحيان يدين كهيني أرلاد سومالي دو دكتور دالك قده سي عالمك أني قو وحنا هاي حرين محمد كوسار قد بدا وقو ووين تساحي يالورك يكا كود داون تون تان وحكم إذا قاركم إذا كلوما يستدى مقالة بربرا ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dawladda hoose ee magaalada Berbera. Dhankeedana dawladda hoose ee magaalada Berbera ayaa ka jawaabtay cabashadaasi loo soo jeediyay. Telefishanka caalamiga Star TV ayaa warbixin idin ka diyaariyay xaaladda sicir bararka iyo saameynta uu ku yeeshay suuqyada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soomaaliland waxaa ka furmay tartanka ciyaaraha fudud ee gobolada dalka, waxaana ka qayb geli doonaa ciyaaryahanna ka yimid dalka dibaddiisa. Qodobada wararka dhinaca caalamka ee ugu waaweyn ee saaxiibayaal idin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya ku jirta xabsiyada waddanka Mareykanka oo waxyeelo loo geystay, macalin lagu dilay weerar lagu qaaday iskuul ku yaalla magaalada Wajeer ee dalkaasi Kenya. Saaxiibayaal, intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee daawan doontaan intaynu ku guda jirna xilitaaminteena wareed. Intaynaanu ka din qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan, ku soo dhawaada Qadar Xayisiisa.